bal iga waran xaaladii goor maad wadanka ka baxday. Wadanka waxaan ka baxay 2017 bishii shanaad. Bishii shanaad ee sanadka 2017-kii. Halkeed ka baxday dalka magaaladii? Boosaaso to Yemen ilaa iyo Sudan ilaa iyo Liibiya. Bal waxa sawir kooban oo aan fahmi karna naga siisaa xaaladda tahriibta iyo waxyaabihii aad la kulantay intii aad halka ku jirtay. Run ahaantii waxaan halkan ku soo koobi kara maaha, waxay ahaayeen waxyaabo badan oo murugalaayan soo xasuusanaya, laakiin wixii aan kaaga sheegi karayo waan jecelay inaan kaaga sheego. Run ahaantii waxaan u taagnaa dad asxaabteeda oo aad iigu qaali ah, oon hargeysa iska raacnay, boosaaso iska raacnay oo agteeda ku dhintay. Run ahaantii wixii igu la yaabka badnaa een arko wuxuu ahaa qof nool oo dirxigalay ayaa igu la yaab badnaa oon arka anigu noloshayda. Run ahaantii qofkaygan caafimaadka qabay aad arkayso markaan halkaa ku sugnaa, jirhkaygu waa googo-ay, maanta waan caafimaad qabaa, waana ilaahay mahad, ilaahay baan ugu mahad celinayaa maadaamaan waddankaygii nabad ku soo noqday, ilaahay ayaa mahadaale. Run ahaantii waxay ahayd waqti aad iyo aad wallaahi u murugo badan. Run ahaantii bad ayaanu marnay, badna waad garanaysaa aad bay u dhibaato badan tahay. Hadba doonta waxaad arkaysay iyada oo kolba dhan u quusaysa, haddana amarka ilaahay waanu ka badbaadnay. Waxaanu galnay saxaare, saxaaraha waxaa ka ugaadhsada dad tuuga. Tuugadaasi nimankaa tuugada ah waxay arkayaan dad tahriibayaala. Run ahaantii markii tahriibayaasha arkaan, rasaas baa lagu furayaa, wixii dhimanaya way dhimanayaan, wixii baaqigay helaan way kaxaysanayaan, dib bay u iibinayaan calaa $2,000 buu qofkii ku iibinaya. Run ahaantii $2,000 markuu kugu iibiyo, ninku kaa iibinaya hadhowtood wuxuu kaa qaadaya $12,000 iyo wax ka badan. Hadba sidii midi kaaga qaadaya $12,000 inaadeerkii buu la hadlayaa. Inaadeerku markuu la hadlo wuxuu taagan yahay, $12,000 baan ka soo qaatay, adigu halkaa u istaag, intaa in ka badan ka qaado. Ninkii oo $12,000 kaa qaatay ayaa inaadeerkii ku helaya. Inaadeerkii baa sidii ka daali ku dhacaya, intii in ka badan buu kaa qaadanayaa. Kadib wuxuu ku leeyahay badan ku geynaya, guri baa transit ku tahay, show gurigana transitka ku tahay waa xoosh kale oo magafa leeyahay. Xooshkaa kale ayaa lagu leeyahay haddana lacag kale ku shub. Annaga kii horeed soo siisay ma nihin, qola cusub baa nahay, waanu kusoo iibsanay, lacag keen. Haddii aad diiddo korontaa lagugu qabanayaa. Nin walba xirfad gaara buu leeyahay uu dadka lacagta kaa qaado. Qaar dadka way deldelaan, qaar korontay ku qabtaan, qaar way curyaamiyaanoo gacmaha laga jaraa ama lugaha lagaa jarayaa, bensiin baa lagugu shubayaa, labada lugood baa lagaa soo gubayaa. Dad badan waxaad arkaysaa naafaa. Hadduu qofku xanuunsado irbad cudur ah ayaa lagu mudayaa oo hore u dhimanaya qofku. Ma jirto wax dawo la dhaho. Cunnada haddii aan kaaga warramo 24 saac ayaa jibroodhiya aad kii u gelaysaa, waad biyo ku dhuuqaysaa. Maanta waa nolol aanan iminka ka sheekeyn karin. Nabarraa kaa muuqda, nabarradan maxaa u sababa? Nabarradan waxaa u sababa magafa. Run ahaantii magafana anaa lugteeda ku doontay. Taa ay waddayna waxay ahayd uun iyo run ahaantii waxaan odhan karo kibir. Waayo dhulkaaga hooya ayaa wax walba ka wanaagsan. Waa garta. Imika hargeysaad ku soo noqotay, maxaa kuu qorshaysan inaad nolosha halkaa ka sii ambaqaado? Run ahaantii maadaama maanta aan dhulkayga hooyaan imitay, waxyaabo badan baa ii qorshaysa inaan anigu noloshayda aan mabda'aygii iyo himiladaydii aan dhisto, oo aan haddii ilaahay raalli ka noqdo aan xooggayga maalo. Hadba ha yeeshee aan waxaan jecelay saxaafadda, khaasatan qaybtii dhintanka iyo kamaradda, inaan waxaygii ama skilskaygii aan xirfadaydii halkii ka sii ambaqaado. Intii hore aad waddanka joogtay, magaalada marka hore ka tagtay ma Hargeysa mise magaalooyinka kale ee Soomaaliya? Hargeysan ka tegey. Markaa ma arday baad ahayd mise waad shaqaysan jirtay? Arday baan ahaa waqtiga, jaamacaddan dhiganayay. Maxay tahay fariinta aad u direyso dhalinyarada reer Soomaaliland ama guud ahaan dad Soomaalida ah ee u hanqaltaagaya in ay waddanka ka tagaan isla markaana ay tahriim miciinsadaan? Run ahaantii ma dareemi karaan anu dhibaatada soo maray, waayo aniguba kuwiiga horeeyay kumaan tusaale qaadan. Laakiin qofku wuxuu dareemi karaa dhibta markuu afka ugu galo. Run ahaantii haddaad noqoto sakaaradii budka la kulantayna waxba kama qaban karis. Anigu waan godoon baan ku noqday meesha, laakiin aniga igu tusaale qaata, ragga walaalihiina iniga horeeyay ku tusaale qaata, yurub si ay u galaan dad baa ku naf waayey. Run ahaantiina umay suuro gelin inay galaan, waayo god bay maanta ka hoos jira, lamana aasin ayadaa la siiyey, saxaarahaasa lagu aasoo lagu daadiyey. Run ahaantii waxaynu odhan lahaa dadka walaalihiina ku tusaale qaata. Waxaa la dhahaa indhooluhu marka dhirbaxada lagu dhufto gadaal buu ka gabadaa, ha noqonan indhoolihii oo kale, waxaad noqotaa qof soo jeeda oo wax arkaya
oo dadka walaalihii hormuud u noqda awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay qofka walaalkaaya halku mar umad maraysa hadduu ku khasaaro waad ku khasaaraysa meesha ku faa'iideen waad ku faa'iideysa meesha ku faa'iideysa waa dhulkaaga hooyo dhulkaaga hooyo niyo waxaan kuolin lahaa intaad ku noolaan karayso ku noolow intaad ku dhiman karayso ku dhimo aad baa ku wareegay mustaqbal fiican baa ku rajeynaya aad baa mahadsantahay.